dowladda ingiriiska ee sida tooska ah saameynta ugu leh arrimaha siyaasadda maamulka muuse biixi ayaa waxaa gebi ahaanba ay iska diiday dhammaan tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee lagu doonayo in lagu meelmariyo اعتراف اما قوني او قوصد مامول كاموسا بيحي او سميو سفير كا انجريس كا اي مغالا دا مقدشو ايا مركي اوغو الرئيسي وحا او سعاد او بينيي ورر شيغيا ان اتو بيا اي اعتراف او رادينيسو مامول كاموسا بيحي وحانا سفاردان اي كوشاكت وركاس وحبا كامتشلان ان صورة قل احين وليبا وحي اوغو يارتي ور ان لأقبالي كري dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si weyn isha loogu hayay waayihii la soo dhaafay dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayso si ay u meelmariso go'aankeeda ah in si cad ay uga hortagto qorshayaasha kala duwan ee Itoobiya iyo maamulka Muuse Biixi ay wada. Maamulka Abi iyo kan Muuse Biixi ayaa sheegay in ay kala saxiixdeen is-afgarad aan macno badan lahayn dowladda Soomaaliyana ay ugu yeertay is-afgarad xaaraan ah kaas oo ka dhigaya in si weyn ay dhinacyadu uga fakaraan dhammaanba qaadashada iyo meelmarinta tallaabooyinka qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee saameynta ku leh xaaladda taagan. Dhinacyadan ayaa waxa ay si weyn u lafagurayaan hawlaha gaarka ah ee mar walba u muuqda inay yihiin kuwii meesha ka saari lahaa caqabadaha iyo culaysyada kala duwan ee dul hoganaya, waxaana arrintan ay u muuqataa inay tahay mid mar walba ku habboon sida ugu macquulsan ee looga fakari karo dhammaanba tallaabooyinka go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee mas-uuliyiinta. Safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay wax laga weydiiyey qorshayaasha socda ee aqoonsiga waxaa loogu sheegay loogu yeeri waa loogu baadigoobayo maamulka Muuse Biixi. Safaaradda Ingiriiska ee magaalada Muqdisho waxa ay si cad u sheegtay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen arrimahaasi. Waxa safiirka Ingiriisku u sheegay in marka ay baareen fiiriyeen arrintaasna go'aan ay ka qaateen ay u soo baxeen dhowr qodob oo muhiim ah ayna qaadeen tallaabooyin kala duwan. Laba qodob oo muhiim ah ayuu sheegay inay soo baxeen oo kala ah: kow, in gebi ahaanba aysan jirin wax wadan ah oo hadda ictiraaf u raadinaya maamulka Muuse Biixi. Itoobiya waxay beenisay in waa Ingiriisku waxa uu beeniyey in Itoobiya ay qaaday tallaabooyin ay ictiraaf ugu raadinayso maamulka Muuse Biixi, waxayna ugu yeereen waxba kama jiraan iyo hadal aan sal iyo raad toona lahayn, halka xubnaha ugu sarreeya maamulka Muuse Biixi arrintaas ay si weyn ugu doodayaan isla markaana ay sheegayaan in ay ka shaqeynayaan. Arrintan ayaana muujinaysa in mar walba la joogo xilligii ugu macquulsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka qorshayaasha iyo sidoo kale hawlaha gaarka ah ee horyaala dhankaas iyo maamulka Muuse Biixi. Waxaa sidoo kale safaaradda Ingiriisku ay sheegtay in tallaabada labaadna ay tahay in Ingiriiskuba qaadayo tallaabooyin iyo sidoo kale waa qorshayaal iyo amarro ka soo baxaya dhanka safaaradda oo ah digniin kama dambaysa oo loo dirayo maamulka Abiy Axmed. Safaaradda Ingiriiska ee magaalada Muqdisho waxay sheegtay in digniintan ay u direyso maamulka Abiy Axmed isla markaana ay tahay digniin toos ah oo ku socota dhinacyadan kala duwan ee maamulka oo si cad loogu sheegayo inaysan qaadi karin tallaabo la xiriirta siyaasadda iyo diblomaasiyadda Somaliland oo aysan ogeyn dowladda Ingiriiska. Safiirka Ingiriiska ee magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in Ingiriisku ay yihiin cidda ugu badan ee si dhow ula socota xaaladaha maamulka Somaliland. Waxa uu ugu yeeray deegaan qayb ahaan ka tirsan Soomaaliya oo soo koraya. Weliba waxa uu ku sheegay inuu yahay deegaan muhiim ah oo qayb weyn ka qaadanaya
هولها كلا دوان سامين تلا سفارد إنجريسك مغالا دا مقدشو أيا وحا أي حد أموقتا إن أي سو وين أددان تهي طلاب والبا أو لوغو دوان يو مامول كموسا بيحي أو آن إياد اللو مري أرنتان أيا وحا أموقتا إني تهي ميد إسكور كينيسا مامول كأبي إيا دولد إنجريسك إنجريسك وحي ربان إن غبالا دا وقوي سوماليا يوغو أي جيسكو هايستان اعتراف أي سنهلين سوماليانا أي سوكو بيرين او انت بدن أي كاقادان لعاقا كلا دوان سيدو كلا أي اسكا أمانان هاد بار جيسي اسكا بوغدان كو قسبان ان دور الشوين أي قبتان برسوحا أي اوغيهين حد دي ودما كلا سوفر قليان ان سوماليلان يمامو كموسى بيحبا فروهو دا أي كبحيان دقنين تي اوغو أتكيد أي هاد اللو دري مامو كأبي اي إتوبيا si adayaan loogu sheegay in wax walba oo ay noqoto ay lama huraan tahay inay ka digtoonaadaan talaabooyinka qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee saameynta ku leh xaaladaha taagan culaysyada iyo talaabooyinka saameynta ku leh ayaa sidoo kale muujinaya in mar walba lama huraan ay tahay qaadashada go'aanada iyo talaabooyinka gaarka ah ee saameynta ku leh xaaladan iy xaaladaha kale ee la midka ah ayaa waxa ay muujinayaan in maamulka Muuse Biixi wali ay ku jiraan gumeysiga Ingiriiska waxaana hadda maamulka Muuse Biixi iyo xubnaha ka agdhow ay ka fikirayaan gumeysiga Ingiriiska iyo gumeysiga Itoobiya midka u fiican iyagu waxay u arkaan in gumeysiga Itoobiya u fiican yahay ayna yihiin Afrikaan ay la dhaqmi karaan balse gumeysiga Ingiriisku u baahan yahay in ama safaarad loo yeerto ama la tago Ingiriiska taas oo ugu dambeyn saaxiibada Muuse Biixi ay ku qanceen in gumeysiga Itoobiya uu run yahay Ingiriisku se waxa uu ka adag yahay Itoobiya digniinka madambeysa ayuuna u diray si cad ayuuna ugu sheegaya in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligi ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen meelmarinta talaabooyinka go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku leh iyadoo xaaladan iyo xaaladaha kale ee lamidka ah ay yihiin kuwa ugu haboon ee sida rasmiga ah ee saameynta ugu yeelan kara caqabadaha iyo culaysyada kala duwan ee hor yaala ayaa muujinaya in la joogo waqti iyo xilli kama dambeys ah iyadoo marba marka dambeysa ay tani muujinayso inaan indhaha laga qarsan karin go'aanada talaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee la xiriira dhankaas iyo marka laga hadlayo xukuumadda Muuse Biixi. Muuse Biixi iyo xukuumadiisu waxay hadda marayaan heerkii ugu liitay iyaga oo si weyn dhibaatooyin iyo guuldarrooyin kala duwan u wajahay. Warqaba TV ayaan idin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.